dhalinyarada Geedbeer Rajabeer ee magaalada Berbera iyo Xumna ka tirsan isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Saaxil ayaa maanta waxay dhirbeeris iyo wacyigelin ka sameeyeen dugsiga hoose dhexe Xasan Cali Cawaale ee magaalada Berbera. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay dhalinyarada Geedbeer Rajabeer, waxayna ay sheegeen inay maanta dhir tiro badan ay ka beerayaan dugsigani. Waxaan halkan idinku nimi dhir inaanu ku beerno iskuulka oo ilaalintii deegaanka. Waxaanu doonaynaa dhirta inaan wacyigelin yar idinka siino, inaynu dhirta ilaalino isla markaasna aynu waraabino oo aynaan jarin. Dhirtan maanta aynu beeraynana de Baritoole wuxuunba harsanaya, idinkunba harsanaya, wixii kasii dambeeyana caruurtiinuba harsanaysa. Mustaqbalka waxay noqon doontaa mid ina wada anfacda. Dhalinyarada iyo ardayda waxaan u sheegaynaa inaan maanta beerino dhir. Dhirtaa markaan beerno, cidda ilaalinaysa waa idinka, cidda daryeelaysa waa idinka. Idinka waxaa la doonayaa inaad nala beertaan iyo inaad ilaalisaan, inaad mar walba ka war haysaan. Hadafka aan leenahay waxa weeye inaan ka dhigno iskuulkeena cagaar, degmadeena cagaar, wadankeena cagaar. Markaasoo diyaar looma in dhirta la beero. Waxaa la doonayaa qof kasta inaad dhirta gurigeeda geed ka beertid, ka iskuulkaaga inaad ilaalisaan. Waxay doonayaan inay beeriyaan waa dhir. Dhirtuna maxay ahayday sida geedka halkaa ku yaallee weyn oo kale inuu noqdaa hawl badan bay inooga baahantay. Idukuna aad baa u yaryartay, laakiin de waxa weeyaan waxa dareeskaa gaara laydinku soo geliyey, dharkaaga quruxda badan leh, galaas gaara laydin keenay, intaasoo macalimiinna hortaagantay inaad ka duwantihiin oo ka wanaagsantihiin dadka inta kale oo dhan. Marka waxaa samaynaysaan dhirtaa maanta halkaa lagu beeray, horta waa ilaalinaysaan, kuma istaagaysaan, ma maraysaan, ma jiidhaysaan, weliba ciddii waxyeelaynaysa maamulkiina u soo sheegaysaansa. Hal arrin unbaan iyaga iyo maamulka gobol kula dardaarmaya. Waxa weeye geedka maanta la beeray, waxa weeye Baritoole waa loo wada aayaya inaad ilaalisaan, ka shaqaysaan, si jiritaankiisa ka shaqaysaan ayaan idinku boorinayaa, idinku dardaarayaa. Maamulaha dugsiga hoose dhexe Xasan Cali Cawaale ayaa isaguna waxuu si weyn ugu mahadnaqay dhalinyaradani maanta dhirta ku beeraya dugsigani. Dhirta inaga waxa laynaga doonayaa inaynu ilaashanno, biyaysano subaxii walba, ka shaqayno. Qofka labadiinan galaas waxaan idiin soo xulay daaqada bisin dabadda inaa ilaalisaan, oo halkaa ka egtaan daaqada. Xitaa dadka intaynu galaasyada ku jirro, cidda dabadda marmaraysa waa ilaalinaysaan, si gaarba u ilaalinaysaan. Tiimamkana uga mahad celinaynaa dhirta ay noo keeneen. Isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Saaxil Anwar Xasan Ibraahin iyo isuduwaha wasaaradda shaqo-gelinta, qoyska iyo arrimaha bulshada ee gobolka Saaxil Ibraahin Saleebaan Caad ayaa iyaguna ardayda dhigata dugsigani waxay kula dardaarmeen inay dhirtani ay ilaashadaan. Dhirti aanu beernay oo hadda damal ah oo la harsado oo hoostooda lagu nusaaceeyo yacni 15 sano ka hor ama yacni dhowr iyo 10 sano 20 sano dhowdhow ka hor macallimiintayadii oo kuwan de macallimiintayadii way joogaan. Markaa waxaan u dhigayay markaa 20 sano dhowdhow ka hor bay ahayd. Maanta 20 sano dhowdhow kadib waxaa ku hoos nuqsaaceeya idinka kuwiin idinka la midka ahaa iskuulada dhiganayay. Markaa maanta marka lagu guro wasaaradda deegaanka iyo wasaaradaha jooga iyo ururkan Geedbeer Rajabeer lagu guro, cidda ilaalinaysa ee biyeynaysa ee ka shaqaynaysa waa idinka. Macnaha markaa idinku ka shaqaysaan sida iyadaas oo kale 20 sano kadib ayaad xusuusan doontaan quruxda ay leedahay. Marka halka afarta geed halka ay ka baxaan ee dibadda marka loo baxo, halka bacadka maanta ay tahay Baritoole la harsado. Marka la doonayo in wax la bedelo oo la sameeyo change la sameeyo, meelaha ugu wanaagsan ee wax laga bedelo waxaa ka mid ah waxa weeyaan iskuulaadka iyo goobaha waxbarashada. Welibana waxa weeyaan ardaygu markuu waxa weeyaan da'yar yahay, waxa weeyaan waxa lagu koriyo ee lagu ababiyo unbuu la weynaanaya. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaanu waxa weeyaan meelihii ugu wanaagsan ee laga sameyn lahaa mataqaana wacyigelintaanu maanta ku sugannahay. Maanta qodhana aanay ahayn waxa weeyaan laba iskuul oo hore laga soo beeray, insha allah biidmillaah aanay hore u socon doonto. Taa haddana intay kaga yimaado waxa weeyaan dhammaantiinba waxaynu wax ka dhiirigsannahay muhiimadda ay leedahay dhirta iyo guud ahaan deegaanku. Wuxuun baan idinku dardaarayaa in dhirta maanta aynu beerayno waxa weeyaan aydin ilaalisaan, waanan hubaa insha allah biidmillaah inuu ilaahay idinku asturi doono, idinkuna aad ka soo bixi doonto waajibaadkiina. Insha allah noqonnan meeso intii ugu dambeysay aan iskuulkan ka beernay, insha allah biidmillaah waanu sii kordhin doonaa anagoo kaashanayna waxa weeyaan guud ahaan waxa weeyaan laamaha dowladda iyo gaar ahaan dhalinyarta mataqaanaa gobolka Saaxil. Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera. Shirkadda diyaaradaha ee Air Djibouti waxay ku diyaarisay qolka VIP-da oo ku yaalla gudaha madaarka caalamiga ah ee Djibouti,
soo dhawayn diiran iyo in si gaar ah lagu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso waxa kale oo ku diyaara gaari kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xiriir taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda